بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والذي تشرفت له أردد قرآنك لميسي يأردد مركز المبارك للتعليم والنموذجي يمرتد شرفت له iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo taariikhda islaamka ay tahay 15 bisha jumaada al-uula 1443 kuna aadan 19ka bisha December 2021 waxaanu iskugu nimid xaflad aynu ku maamuusayno arday qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kutubo xifdiyey iyo kuwa farbarki iyo marxalatulhajaa walkitaaba soo dhigtay intuba oo cadadkooda si guud 198 arday ah. Xafladan aynu saaka halkan u fadhinno waxaa soo diyaariyey مركز المبارك للتعليم النموذجي أفرقب يين أقب سنتهاي قب أرض القرآن كي كريم كها ختمتي يقب يرير أو برتي مرحلة كتابة يقراءة برتي يقب دمر وين وعين برتي كتابة يقراءة qaabkii wax loo qori lahaa loo akhri lahaa iyo arday xifdisay 40 xadiithan 40 xadiith oo xadiithi nabiga calayhi salaatu wasalaam kamida ardayinkaasoo la isku dardaray weeyaan xafladan dadka lagu maamuusay insha allahu tacaala. Annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna waxaan u yeerayaa الطالب أحمد محمد صبرية سيء نوفر آيات من الذكر الحكيم فليتفضل الطالب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو
انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. جزاك الله خيرا على هذه التلاوة الطيبة الرائعة ونسأل الله عز وجل أن ينفع بك الإسلام والمسلمين. إن شاء الله تعالى وحايد وحيد دونا أن يريا أردي قروب ونس جين دونا نشيد ترحيبة وشعر عربي وأيكس دوينيان martida xafladan u timi inay muxuu ahaayay ardada quraanka dhameysay ayna u duceeyaan barnaamijka iyo xafladana kala soo qayb galaan marka waa nashiida tarxiib waxaan insha allahu tacaala soo jeedin doonaa arday dhowr ah si muxuu ahaaya ku soo dhawaadaan النور بصحبتكم حلا والحفل برفقتكم أحلى والأنس على الوجه تجلى ما أسعد آل النورين النور بصحبتكم حلا والحفل برفقتكم أحلى والأنس على الوجه تجلى ما أسعد آل النورين يا من للأرجاء يضأتم وإلينا الأميال قطعتم أنتم بالأفراح حللتم أهلا في حفل الوحيين فتيات كعقود النور قد سن إلى روض الذكر فالآي ضياء في الصدر والحق من الله مبين والحق من الله مبين النور بصحبتكم حلا والحفل برفقتكم أحلى والأنس على الوجه تجلى ما أسعد آل النورين النور بصحبتكم حلا والحفل برفقتكم أحلى والأنس على الوجه تجلى ما أسعد آل النورين يا من للأرجاء يضأتم وإلينا الأميال قطعتم أنتم بالأفراح حللتم أهلا في حفل الوحيين أهلا في حفل الوحيين waxay ku soo khatimeen ahlan fi xafli lwaxyeyni ku soo dhawaada labada waxyi xafladii loo qabtay labada waxyina waa qur-aanka iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaad arki doontaan arday qur-aankii kariimka ahaa waqti kooban ku dhammeeyey iyo arday axaadiidii nabiga oo afartan xadiida xifdisay ayaynu halkan lagu maamuusi doonaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxa insha allahu tacaala kelimada ku xigta siini doonaa macalin ka mida macalimiinta dhigta markaska si uu nagu siiyo macluumaad iyo markaska axwaashiisa waxaan ku soo dhawaynayaa alakh axmed macalin maxamed
oo ku hadli doona afka markaska iyo macallimiinta waxaan insha Allahu ta'ala hada wixii ka dambeeya sanaya maadaama kalimaadkii iyo muxuu hadal jeedintii la gaaray in waqtiga oo nahay daraadeed 5 daqiiqo lagu soo koobo 5 daqiiqo hadal aad bay u badan tahay marka insha Allahu ta'ala intaasan cusanaya فليتفضل الأخ أحمد معلم أحمد محمد معلم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد ولا ليال أولاً رمانتين وان إذن سلام يا وحنا إذن سلام يا سلامة إسلامك وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحان ربا إنان سود ويو una mahad celiyo culimada iyo martida sharafta badan ee noo imaatay ka soo qayb gashay xafladeena waqtigana soo gelisay ilmigooda iyo aqligoodana nooga faa'iideyn doona insha Allahu ta'ala inaan u mahad celiyo mahad balaadhan anoo ku hadlaya afka markasiga idaarada macallimiinta waalidiinta ardayda dhamaantood anoo ku hadlaya waxaan u mahadcelinayaa marti sharaf ka dhamaantood oo ugu horeeyaan fadiilatu sheekh alwalid sheekh maxamed abdi umal iyo fadiilatu sheekh maxamed qasim sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa doktor maxamed maxmuud raage waxaan kale u mahadcelinayaa doktor daawud sheekh maxmuud waxaa kale oo umahad alinaya fadiilatu sheekh abdurrahman mursal aad iyo aad baan umahad alinaya dhamaantood waxaa kale oo umahad alinaya macallim aadam daariyo waxaa kale oo umahad alinaya culimada markaska oo ugu horeeyaan sheekh faarax maxamed jinahar iyo sheekh abdullah abikar sidoo kale waxaan u mahad alinayaa culimada markaska ka mid ah doktor axmed xafow waxaa kale oo u mahad alinayaa asheekh cabdilxaliim sheekh maxamed cali duux dhammaan intaa kadib waxaan u mahad alinayaa waalidiinta iyo odayaasha rag iyo dumarba dhammaantood iyo ardayda dhammaantood waxaan u mahad alinayaa iyo cid kasta oo waqti soo gelisay xafladan inay ka qayb qaadato dhammaantiin waxaan idin leeyahay shukran jaziilan midda sida kale soo dhawaada dhammaantiin ahlan wa sahlan wa marxaban waxaa kaloon u mahad alinayaa idinkoo iga raalli ah mbiga waxaan u jeedaa kansalaha mca-ga inala jooga isagana oo la dhaho cabdullaahi isaaq maxamed oo ka soo jeeda countiga wajeer xildhibaanayaasha countiga wajeer dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa intaa kadib mahad celin ballaaran kadib waxaan maaragtay rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo xafladda iyo waxay ku saabsan tahay xafladdu waxay ku saabsan tahay awalan arday qur-aanka dhammaystay qur-aanka kariimka oo cadadkoodu gaadhayo ilaa 36 arday in loogu sameeya xaflad qalin jabineed laguna maamuuso waxaa kaloo lagu maamuusayaa oo xafladda ka mid a shahaadadana lagu guddoonsiinayaa arday isoogu jirta dad waaweyn iyo yaryar intaba oo iyana dhammeeyeen alqiraa'atu waalkitaaba iyagana shahaada lagu guddoonsiin doono ardaydaas waxaa ka mid ahaa dumar ka kooban 91 arday waxaa kaloo ka mid ahaa arday yaryar oo ka kooban 55 arday waxaa kaloo ka mid ahaa arday dumar ah oo ka tirsan qaybta maarta qismiga manduumaadka lagu xifdiyo oo iyana xifdiyeen 40 xadiis shahaadana lagu guddoonsiin doono
dhammaan xafladdu intaas ayay ka kooban tahay ardaydaas in lagu sharfo oo lagu maamuuso laguna dhiirigeliyo shahaadooyinkoodana lagu guddoonsiiyo. Intaa kadib dhammaan waxaan idin leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban wa jazaakum allahu khayr. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. جزاك الله خيرا. كاسي وحوها الشيخ أحمد معلم محمد معلم وكوها اللي مقع مركز المبارك معلومات يو قيم حوها يفافاهين كصاب سن مركز كا يقيبه كليهين أردادا ما تشاهدوين كلاسين دونا بوكا اللي إن شاء الله تعالى وحي نوحيك دونا أردي دور أه وسو جيدين دونتو العقيدة الإسلامية هي آداب إسلامية وكلمات هي محوها هي قصب سن عقيدة التوحيدك هي آداب إسلامك ما كجروب بينك وآخر الدونان أردد أسن سود وين يا سود وهذا فليتفضل. سؤال: كلمة التوحيد وما معناها؟ جواب: كلمة التوحيد لا إله إلا الله ومعناها لا معبود حق إلا الله. قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. سؤال: أين الله عز وجل؟ جواب: الله في السماء فوق العرش فوق جميع. سؤال: ما معنى شهادة أن محمد رسول الله؟ جواب: معناها أن الله أرسله للعالمين بشيرا ونذيرا ويجب طاعته فيما أمر تصديقه فيما أخبر عدم معصيته لا يعبد الله إلا بما شرع فهو الاقتناء بالسنة وترك البدعة وتجب محبة النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من كل الناس. قال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال سبحانه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال جل وعلا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وذكر الله كثيرا. آداب الأخوة في الله تعالى. سؤال: كيف أكون مع إخواني وأصدقائي؟ جواب: أحب وأصاحب الأخيار، أتجنب وأترك مصاحبة الأشرار، أسلم على إخواني وأصافعهم، أعودهم إذا مرضوا وأدعو لهم بالشفاء، وأشمت العاطفة، أجيب دعوته إذا دعاني لزيارته، أقدم له النصيحة، أنصره إذا ظلم وأمنعه عن الظلم، أحب لأخي المسلم ما أحب لنفسي، أساعده إذا احتاج إلى مساعدتي، لا أمسه بأذى بقول أو فعل، أحفظ سره، لا أشتمه أو أغتابه أو أحتقره أو أحسده ولا أتجسس عليه أو أغشه. آداب الجوار. سؤال: ما هي آداب الجار؟ جواب: أحسن للجار بالقول والفعل، وأساعده إذا احتاج مساعدتي، وأهنيه إذا فرح بالعيد أو الزواج أو غيرها، أعوده إذا مرض وأعزيه إذا أصيب،
أقدم له ما أصنع من الطعام ما أمكن، لا ألحق به أذى بقول أو فعل، لا أزعجه بصوت مرتفع أو أتجسس عليه وأصبر عليه. شكرا جزيلا. أدي هذا ما سيهن أردي ذاس سؤالي جوابا وقصاب سنة وحيدك إيو أذابت إسلام كقار كم إذا أي يسوق دبيين رنتي مواضيع أدي أد أمي مسن أي أردي ذاس كارلين وحيث سيسا إن لغا قد بمرحلة ذي قرآن ككلي ألا برنجري وإن بدن صمالي ذا يسوى مرتي هذا وحلو وريجي إن أرض ذا قرآن كا تفسير كا كتب تعلمي كا لغو دروانا أرين ياد ياد مهم سن معلمين تي كسو شقي إلى خيرا سيئ وحينا وحيقيا تحقبيا علمي تجويد كا لبا منظومة لدى تحفة الأطفال الجزرية ويخري دونان أردي دور أو قروبة أردى ساكسو دوادان. قال إمام سليمان الجنزوري رحمه الله تعالى يقول رأجي رحمة الغفور ثم سليمان والجنزوري الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تالى وبعد هذا النظم للمريد بالنون والتموين والمدود سمعته بتحفة الأطفال عشاق لأمره في الكمال أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب أحكام النون ساكنة والتوين بنون إن تسكوى للتوين أربع أحكام فاخ التبيين الأول الإقرار قبل أحروف الحاق في التروك كتف التعريف أنزول فاء ثم عين حاء ممالتان ثم عين خاء والثاني إدغام بستة آتت فيعملون عندهم قد ثبتت لكن قسمان قسم إدغام في بغنة بينهم عرما إذا كان به ما تفالى تدغين كالدنيا ثم صنوان تالى فثاني إدغام بغير غنة كلام ورى ثم تبريرن فثاني الإقرار حين الماء فثنان بغنة مع الإخفاء فرابع الإخفاء عند الفاطل كناره في واجب للفاطل في خمسة من بعد عشر رمزها في جيم هذا البيت قد ضمنتها إذا تلاك امتاد شخص قد سامع كن طيبا زد في تقن ضع ظالما أحكام من سنون المسجدتين وغون ميما ثم نونا شديدا وسام كلا عفا غنة بدا أحكام من ساكنة ونيم من تسكن تاجي قبل أحكام المد منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف بن الجزري رحمه الله تعالى. يا
يقول راعي عفوي ربي سامعي محمد بن الجزري الشافعي الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد هذه المقدمة فيما على قارئه أن يعلمه إذ واجب عليه محتم قبل الشروع أولا أن يعلم مخارج الحروف والصفات ليلفظ بأصفح اللغات محارب التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقضوع وموصول بها وتأيون فلم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17. دكتور محمود شبله مال أن جوغني وبراروجينيي با أيضاً إن شاء الله تعالى جعل هاي كل علماء فافاين دون تايناي كسوقاتان واي مدى اوغدقان تجويد كي ان قرآن كالو آخرية تجويد وواجب ان تجويد كالبارتو وواجب ومحوة هاي قرآن كالو آخرية لكن امك تجويد اللبارين كرين ورد بضن بابا صاب حايبة وفاتحة دي حتى يعني هذا آخر السمانتا كم باكو دقي كم باكو دقي وحقوة السنة قرن ميس مركب التجويد كان آت كان لو آت كي أو امتحان كان نقضي وضاتك برلا يهين إن أي مدى وقد ديغان وضاتك برارجيان محايا لي منظومة هذا الله آخرنا إمام الجزري وحليها وليس بينه وبين تركه إلا رياضة إلا رياضة امرئ بفكه. تجويدك عباية معلن متقن وأحكام تجويدك يقاننا أولي من تطبيق هذه يقانين أتكاق هذا القرآن كعرب كاذي أتكل ليليسو هذا مدكو العليسو والله قبسا نيسا لكن منك وحاو صباح بدي داد محوة هاي وطا مرايضة أو لضاك حقو كصباحا يدال حقو كصباحا كلمة دا وحاو قلت لي علماء كلمة دا كل حكتا وحا إسكالة ونكسة دوينة يا فضيلة الشيخ فارح محمد جينيهار وضياشي مركز كان ما أنت لفوري يدك فوري كمي ذا هل كما نقول يريا وحانا إن شاء الله تعالى إذا وقتك آدي آد ونوها يوعصننا إن لسوكو بسم الله الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد الله يا مهدس كلي سبحانه وتعالى أولا وآخرا إن كردك إداد مسلمين إننا وافجيي دينة إسلامك إنت أسكى بعد وحان الله ومهد علينا إن حفلة دارس ممكن كان مركز مبارك وأدقرنا إساء وقتك الله فري يميشان إن حافظاً أنت المركز كلفورين ماشان هذا ما أنت إنه خير كان كسر عضو حي هانجر تيميل لحس عمان أنت حتى الله قبقه وأنا لسه قلين إن مركا الحمد لله ما أنت خير كذا ركتان مسجد تحفيظ يخير بضم بكسر عضه إلهي يا مهدي كله سبحانه وتعالى كنت إلهي بنقوم هذا علينا وحن كروي سود وين نوم هذا علينا علماء فضيلة الشيخ محمد عبد عمر الوالد فضيلة الشيخ محمد قاسم وآه برمدي مركز كأساسي صوبنا وهيد بعد الله سبحانه وتعالى إنه هلك سوقاره وقت بدن يجهد بدن كوب حيي إلهي سبحانه وتعالى هكأب المريو مساك حسنات كانه قدره سيدوك لو حنو ما دقوا محمد علينا معلمين تي إيو والدين تي وقت قدير كوب حيي جهد كان يخير كان يمرهان إلي صوبحان ويقوه ريان معلمين تي مركز ك مركز مبارك يعلمدي سيقوه ريان iyo waalidintii runtii waqtiga faraha badan ku bixiyay ilmahan khayrka faraha badan akhriyay quraanka maanta khatimay dadaal oo maaragtay galab iyo subax baa la kala hayay ayagana ilaahay subxaanahu wa ta'ala khayr badan ha siiyo intaas ka bacdi ilaahay subxaanahu wa ta'ala u mahad celinayna
ummadan Soomaaliyeed runtii waa ummad nasiib badan adduunyada markaad fiirisid ummadku quraan bay noqotay ummad waxay noqotay quraanka si gaar ah loogu ammaano quraanada caalamka ugu maaragtay caamsan baa ka dhalatay tartanada maanta adduunka quraanka dadka koowaad bay noqdeen ilaahay quraanka waa ku fadilay waxaan leenahay marka arrintaasi ha lagu dadaalo oo maaragtay quraanka muhiimad weyn iyo maamuus weyn ha la siiyo sidaan iyo si ka weyna quraanka in loo maamuuso waa mudan yahay aad iyo aad ayuu mudan yahay waxaa dhacday markii markaskii la furayay rag waalidiinta ka mid ah oo maaragtay muxuu ahaa ilmaha farbarka la yidhi ilmuhu lix bilood toddoba bilood bay ku dhammaynayaan oo intaa keliya isugu waayo ilmihii la tegay oo iskuul ku tuuray rag waxaa jira iyagua ilmihii wari quraanka aan dhammayn dad bay jira waalidiinta ka mid ah oo yidhi sheekh waqtigu waa igu dheer yahay intaasoo sareo ma dulqaadan kara iyaguna iskuulka ula cararay marka allah idin barakeeyo waxaan leeyahay intoo dhan qur-aanka ka qiimo badan wax loo sabro ama maaragtay mirahooda la gurto qur-aanka ayaa ugu khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamo marka ilaahay baa mahadis kale subxaana wa tacaala waqtigeena dheereeya ma rabo culummadii baa iga dambaysa jazaakum allahu khayra aljazaa waxaan leenahay qur-aanka ha lagu dadaalo ilmaha qur-aanka xifdiyay waxaan u dardaarmaynaa oo dhammeeyey qur-aanka inaysan sii dayn qorana ay u socdaan cilmigana ay bartaan waalidiintana waxaan kula dadaalaynaa ilmaha qur-aanka in lagu ilaaliyo oo waqti badan la geliyo waxaan kaloo waalidiinta mar labaad kula dardaarmayaa sida iskuulka ilmahaan uga dadaalayno waqtiga badan u gelinayno qur-aankana aan u gelinno allah idin barakeeyo intaasaan ku soo koobaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jazaaka allahu khayran kaasi wuxuu ahaa sheekh faarax maxamed jenihaar oo odayaashii markaskan ka mida aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekha waxyaaba badan buu ka hadlay waxaa xasuusid mudan oo sheekha uu ka hadlay in dadkay dhahaan meeshan canuga war hore aan keenay oo farbar buu ku jiraa waqti buu ku qaatay lala booda haddana dugsi kale mathalan la geeyo amase iskuul la geeyo oo haddana la dhaho macalinka kale marka loogeeyo dib in looga soo bilaabo waqti lumis fara badan uu ku dhaco waxaa fiican waalidka arrintaasna way naga maqan tahay oo wax la dhaho istishaare inuu cid la tashto u dhaho canuga xaggeen geeyaa inaad muxuu ahay qof aad la tasho o dhahto xaggeen canuga geeyaa marka taxfiidka lagu tilmaamay inaad u sabirto laakiin maantaad kan geyso aad macalinka ku tijaabiso beri mid kale geyso beri mid kale kala geyso waxyaabaha qur-aanka loo dhammayn la yahay bay ka mid tahay annaga macalimiin baa nahay wayna soo martaa in badan sheekha ilaahi khayraa siiyo waxaa ku xigta kelimad aan siinayo maama insha allahu tacaala ku hadli doonta magaca waalidiinta waxaa kelimadaas aan siinaya maama nadar aadam bismillah asalaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu male maqla codkayga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamaya dhammaan martida sharafta leh isugu timid markaskeena sharafta leh aad baan idiin salaamayaa waxaan ka mid ahay ardayda maxaan ku lahay waalidiinta ardayda ay qur-aanka dhammeeyaan alxamdulilah ilaah ayaa mahadis kale subxaana wa tacaala ilaahaygii halkaa iskuu kaay keenayaa mahad iska leh iga raal lahaada haddii codkayga uu aad baan u baqaayaa la-anna waa markii igu horreysay meeshaan soo istaago marka aad baan idiin salaamayaa dhammaan waalidiinta iyo culummada sharafta leh ee meesha kasoo qayb gashay alxamdulilah ilaah ayaa mahad iska leh allihii meesha isuu kaay keenay section 3 waa dugsigii ugu horreeyey ee meesha markaskana looga meeshana looga hagaajiyo waxaan ahnay dadkii ugu horreeyey ee halkan yimid ee ka bilaabay dugsigan waxaa la bilaabay 2017-kii waxaan umaleynayaa bishii sideedaad inay ahayd oo umaleynayaa aad ayaan ugu faraxnay markiina loo bilaabay dugsigan alxamdulillah wallaahi aad ayaan ugu najaxnay ilmihii heerkan ayay noo soo gaareen macalimiintii ilmahan soo barbaarisay ee usoo bilowday farta alif ayaa uga soo bilaabeen ilaa iyo maanta meeshan ay darajadan soo gaareen ilaahaygiina soo gaarsiiye ayaa iskaleh hadda uga horeysa allah iskaleh tan xigtana waxaa iskale macalimiinteena intaan soo gaarsiiyey ee usoo sabray xilli waxaa jirtay dugsiga ilmuhu ay yaryaraayeen oy mataga meesha ku daadin jireen oo mataga laga titiri jiray oo mar walba ilmihii dharka ay ka halaabi jireen oo macalimiinta usoo dulqaateen
marka macalimiintii waxay noqdeen waalidiin oo kale ayaa ilmihii u noqdeen aad bay u yarayaan waxaan maleynayaa ilmaha ugu yar markaas 4 sano iyo bar inay qaar jireen 5 sano hadda ilmaha ugu waaweyn oo quraanka meeshan ku dhameeyay maasha Allah waxaan maleynayaa 12 jir baa ugu weyn marka macalimiintii intaa ku soo sabirtay intaas u soo sabirtay oo matageeda iyo meeshii la haleynayay iyo wixii aad u soo sabray waxaan leenahay jasaakumullahu khayran anagoo aan idinkala reebeynin aniga oo matalaya waalidiinta waxaan leenahay jasaakumullahu khayran abaalkiina ma gudi karno Allah ayaa idin gudi kara ilaahay hayna ka jasasiyo jasadana jannada Allah kaga dhigo subxaanahu wa ta'ala waxa ugu sarreeya qof lagu duceeyo waa janno jannatul firdaws la'ala ayaa dhamaanteen kugu duceynayna aad baan idin salaamaynaa dugsigan waxa waaye macni wuxuu muujiyay wanaag fara badan ayuu muujiyay indhihina ayaa idin macalina hooma u baahnidna idin shaashaagno indhihina idin macalina waxaasoo gabdha iyo waxaasoo wiilal iyo gabdhaba isugu jira yaryara dad waaweyn la hoomaanta maasha Allah gabdhahaas quruxda badan aad u jeedaan ilaahayga meeshaas uu kaay keenay ayaa mahadaas u sugnaatay mar labaad waxaan idin leeyahay macalimiinta jasaakumullahu khayran iyo culimada kasoo qayb gashay iyo dhammaan dadka sharafta leh ee meeshan noogu imaaday aad ayaad u mahadsan tihiin jasaakumullahu khayran jasaakumullahu khayran taasi waxay ahayd Nadar Aadam oo ah waalidiinta Markaz Al-Mubarak Litacliim An-Namuudaji iyadoo afka waalidiinta ku hadlaysay waxayna u mahadcelisay dhammaan xuduurka iyo macalimiinta runtii alcamaliya tacliimiya haddaanan laisla celcelinin macalin keligii wax ma tarayo soomaalina waxay aad u taqaanaa eedda macalin og canuga waan kuu keenay maxaad qur-aanka u xifdisiin weysay waxaa jira la dhaho qaabiliyat alxifd qofka inuu leeyahay yani aqbalitaan uu awoodi karo una wax xifdiyo haddii ardayga waalidkii uusan soo diyaarinin oo xaafadda markii la joogo aan loo diyaarin inuu qur-aanka xifdiyo dee macalinka qur-aanka kuma shubi karo maskaxda kuma shubi karo si kasta haduu sameeyo qofkasta waxaa la rabaa inuu jaahiziya u leeyahay wax uu qabanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat xadiidka mashhuurka haddii macalimiinta iyo waalidiinta ay wada shaqeyn waayaanna meesha waxaa ka imaanaysaa in ardayga uu dhexda ka faa'iidaysto mar alla markii macalinka la maamuusana nataa'idta way quruxsanaataa waalidka macalinka u roon ilmihiisa la mid maa ilmaha kale qaar baa wuxuu ahaayay macalinka markuu safar ka soo baxo inuu macalinka xusuusta laga yaabaa cimaamad u keeno qamiis u keeno waxaas meel cidla ma dhacayso ilmahaada ayay ka dhex muuqanaysa وقد أحسن من قال إن الطبيب والمعلم كلاهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما فاقنع بدائك إن جفوت طبيبه واقنع بجهلك إن جفوت معلما وحان إن شاء الله تعالى أقول قلينا علماء وين بين الاتشوكتا وحوها هاي كمدي هاي فضيلة الشيخ محمد عبد أمل sidoo kaleeto aclaamta waaweyn inala joogto waxaa ka mid ah fadiilatu sheekh maxamed qaasim culimo fara badan oon magacyaashooda aanan wada tirin karinba xagga joogta ayaga ayaan insha allahu tacaala kelimaadka u wacinaynaa kelimada koowaad waxaan siinayaa fadiilatu sheekh aadam baariyow ood wada garanaysaan oon dhihi karo waa macalinka macalimiinta macalimiinta ardada ayay macalimiin u yihiin wax u dhigdhigaan sheekhana ilaa qaarasiiyey macalimiinta ayuu dowraad u qabtaayo tadriibiyaa ha soo dhawaado jazaallahu khayra bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bacda tahiya salan kadib marka ugu horeysa ilaahay baa mahadsan mahad dhammaystiran nicmooyinkiisi waaweyn inoogu nicmeeyey islaamnimada ugu horeysa muslimiin naga dhigay caafimaad iyo nabadgelyona siiyey alxamdulilaah sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladda ay ugu horeeyaan culimada waalidiinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay waan u mahadnaqayaa
sidoo kale xafladda meeshaan u fadhino markas al-mubaarak mas'uuliyiintiisa macallimiintiisa idaarada iyo waalidiin iyo arday dhammaan way mahadsan yihiin munaasabadda iyaga iskale culimadii waaweyneed baa joogtaa kelimaad annaga badan inooma furnaa saddexa qodob ayaa waxaan ka leeyahay munaasabadda maantaan u fadhino ardayda xafladoodii qalinjabintoodii waxay ku saabsan tahay sida sheekh cabdullaahi ii sheegay qaybtii farbarka iyo qaybtii qur-aanka kariimka marka ugu horeysa waalidiinta xafladda qaabka loo dhiga waan ku baraarujinayaa meel walba ay joogaan inay saa u takriimiyaan markii loo yeerana ay yimaadaan xafladaha sidaasay u soo camiraan ay ka qayb qaataan sida xafladahan oo kale loo qaban lahaa maxaa yeelay waxay ka mid tahay xishmaynta kitaabka qur-aanka kariimka xafladaha inta badan awl sidaa oo kale looma nidaamin jirin hadda wax badan baa la fahmay waxaa la ogaaday qur-aanka la-aantiisa inaysan noolal jirin meel badan baa la aaday iskuul baa la aaday meel kastaa la aaday waxaa la ogaaday cunugii qur-aanka loogu dadaala inuu ka duwan yahay kuwii kale waan ku baraarujinay waalidiinta sidoo kale macallimiinta iyo waalidiinta iska kaashaday caruurta maanta bandhiga sameeyey iyo wax badana u qarsoon ayagana waxaan leenahay haniyan waad mahadsan tihiin ajarkeedii aad leedihiin ajar aan la koobi karin waalidiinta gaar ahaan waad ku baxsanaysaan aakhiro caruurta yaryar qur-aanka la xifdisiiyey ama qur-aanka akhrinaya waad ku baxsanaysaan xarafkay akhriyaanba ajar baad ku leedihiin haddii aad niyootaan shilimaadka aad ku bixisaanna waa mid idiin horeeya oo sadaqa ah xarafkay akhriyaan haddii 10 xasanaad uu yahay idinkana waad leedihi maalan ardayba waxaa la siinayaa hal bog ama bog haafkiisa ayaa la siinayaa halkii bog qur-aanka culimmadu waxay ku sheegeen celcelis 500 xaraf wey celcelis markii bog qaar waxaa weeyaan 480 qaar 520 qaar 510 waa markii la tiriyey boggiiba waa 500 xaraf wey haddii 10 lagu dhufto sida nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam halkii bog waa 5 kun oo ajar waalidku waxbuu ku leeyahay waa ajarkaasi uu leeyahy maalin walba bog hal mar ardayga uu akhriyey cunugaadii uu akhriyey 5 kun waad leedahay macallinkiina wuu leeyahay ardaygaana fahamkiisa mustaqbalkiisa caafimaadkiisa ayaa uga hagaaga horta saa in loo ogaado 10 jeer hadduu akhriyo 5 kun baa lagu dhufanaya haddii 20 jeer uu akhriyo xifdis daraadiis uu akhriyo sidoo kale ajarkaasi waad leedihin hala niyoodo waalidka naftiisii in xisaabta ku darso berito maalinta ay kugu yaraato salaadaadii iyo soonkaadii cibaadadaadii kale kabuu kuu noqonay cunugan markaad dhimatidun uu kaa dambeeyaa qur-aanka uu akhrinaayo uu kusoo gaarayaa marka ajarkaasi macallimiinta iyo waalidiintaba way leeyihiin wixii fadli qur-aan ku saabsan waa baabkeedii dadka way ka dheregsan yihiin waxaan rabaa tartiibta waxbarashada gaar ahaan qur-aanka waalidiintu waxay aada u jecel yihiin caruurtu muddo kooban inay qur-aan ku xifdiyaan waxbarashada waxay leedahay darajaad iyo jaranjar ay leedahay waxaan ku baraarujinay dhammaan waalidiinta kuwa jooga iyo kuwa namaqlaayo caruur aan aasaaska laga dhisin qur-aan ma baran karaan haddii la baran ul baa lagu barayaa ul markuu ku bartana markuu ka tago u dhammeeyo halkaas ugu dhaqaaqaya qur-aan mustaqbalka geli doona ma noqonay marka ardayda haddii waalidka la yidhaahdo aasaaska ayuu ku jiraa farbarkia laga dhisayaa ha loo kaadiyo 3 qodob haddii ardayga aad ka hesho ardaygaadi waa uu libaanay xitaa hadduusan qur-aanka dhammaynin meel alle meeshuu joogu ku dhammayn karaa markuu weynaado uu guursado hataa uu dhammayn karaa laakiin 3 haddii aan laga dhisin ardayga caqabadaas weligiisi kama harayso ilaa madarasada hata way la soconaysaa iskuul markuu galo way la soconaysaa jaamacad way la soconaysaa 3 qodob ardayga qoraalka in laga dhiso waa inuu noqdaa arday
gaaray heer wax kasta loo yeeriyo uu qori karo. Aayad haddii loo yeeriyo waa inuu qoraa, xadiis waa inuu qoraa, siiradii waa inuu qoraa, oo suu u qorayaa axkaamtii qaacidooyinkii lagu fahmi lahaa qoraallada dhammaan carabiga ayaa la soo barayaa. Ha ku qaadato 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood, waalidiintu kuma simaan arrintaas. Waa qodobkooda ardayga laga rabo mustaqbalkiisa ay ka qayb qaadan doonto waxbarashadiisa ilaa jaamacad. Qodobka labaad, ardayga waxa uu akhrinaa in laga saaro carabkiisa waa inuu saxan yahay. 28-ka caraf qaab dhawaaqoodii in laga saaro, tarkiibkoodii qaabka la isu saaro in laga saaro, saylantiyada laga boodo waxaa qoran oo aan dhawaaqin in laga saaro. Ardayga hadhowdii kitaabkaasi loo kala furo inuu caadi u akhrin karo, lama akhrin karee qaayiduu ku akhrinayaa isku xeerkii iyo jumladihii iyo aayadihii dhammaan. Haddii suurad weligiis uusan gaarin loo soo saaro inuu caadi u akhriyo sidii qof loo soo akhriyo oo kale, carabkana in laga saaro. Qodobka saddexaad oo muhiim ah inaad xoogga saartaan, tarbiyada in laga dhiso ardayga, in macallimiinta u dardaarantaan macallinow qoraalkiisana ha ii saxmo, carabkiisana ha saxmo, cunug tarbiyale waalidkiisii rabbigiisii yaqaana ha noqdo. Saddexdaa qodob ayaan idinku baraarujinayaa. Bedelkii aada la soo istaagaysaan macallinow 5 bilood, qur-aanka maxay tahay juuskaani uu daahay macallinow farbarkan aan dhammaanin 7 bilood 8 bilood. Saddexda arday haddii laga dhiso, haddii aad ka saartid hataa meelaha dibadda la aado wuu xifdin karaa, meel walba wuu ku xifdin karaa. Marka saddexda qodob aan idinku baraarujinayaa, macallimiintana jadwalada iyo nidaamaadka ay dejeen ha loo daayo, markii waqtiga u dhammaado markaas ha lagu qabsado, natiijadana ha la fiiro ardayda. Jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum. جزاك الله خيرا. كاس روحها فضيلة الشيخ آدم باريو كلمات يا آدي القوم بدن سوتشيري وحين أقول حقيقة أن كلمة سيننا فضيلة الأخ عبد الرحمن مرسل وسجنا من الصدم فديا إن شاء الله تعالى وقتك إن لصو ككوبا وليك علينا فليتفضل الأخ مشكورا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد ورينت إلهي ومعتصم سبحانه وتعالى مهدر ربك ديب مركز كمبارك يولا لها حفلة قيمة هبدا صعبة بلي آدي آد بأمها سيهين ميزان كحسنات كإلهي سبحانه وتعالى أسارو انت كسوق يبقى شيء علمي والدين يا أردي يا عدو البله قف والبالغ ماموس كيسي مجي عيسى كسلام عليهم ومهد سيهين جزاهم الله خيرا. وحي كلمات وحي وانا علمات إن شاء الله تعالى إنه قيب سنة بإذن الله تعالى وهم بوغادين أم بوغادين إنه أردد ما انتقل إن شاب السيد ذلك أي بحيان ودين إلهي سبحانه وتعالى يكو بحيان إلهي سبحانه وتعالى أكو أنفعوا أيقية والدين تودبا والدين تنوحى اللوبة هي هي أردد إن أمر البكو دي رجليان دين إلهي سبحانه وتعالى إنه برتان ويكو قرب استاغان وإن بدن أرنتا حوجيان محاجرة المها وكو كيت كون نقنايا الدون نكو أنفعايا وبار نقنايا آخرنا نكو أنفعايا مركا دينة إلهي برتو سبحانه وتعالى وحيا لها أجر كودة يوناك كودة وقفك أسي سعوناي مركو أدوية دان كتغو وحاكم دا وبدو وناكسا وصوح سوستا مركو أدوية دان كتغو أسو الدعية إلهو أبيه أن حريصو إلهو هويدي أن حريصو يلا هذا المهنا وحو سيدا كون نقن كرا مركي إلهي اللو وحرو دينة إلهي اللبرو waalid wuxuu yahay uu yaqaano, baarinima waxay tahay uu garanayo. Diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuuna arrinta maaragtay ku heli karaa. Macallimiinta waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, jazaakum allahu khayran, arrin aad iyo aad u weyn baad haysaan, jiil baad soo saaraysaan, ummaddan mustaqbalkeedii baad mar walba ka shaqaynaysaan siduu u wanaagsanaan lahaa, lianna mustaqbalka waa un diinta waayo. Qofka hadduu diin haysto ayuu mustaqbalkiisuna wanaagsan yahay. Diinta hadduu ka tagana wax uu haya ma laha. رأس المال كحقيقي أو الدين تا مركب معلمين تا أرين تا كشقي نيسا هري هبين أتاعن إددال كبدم بحنا نيسا وحلي وما تسدته جزاكم الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى إددال كميزان كحسرات كإذن سارو إذن كان مرول بإخلاص كود دالة إن يدينا وناجية قصد كينونا آخرها هذا الدنيا موحس كذا ما رأي هدي له حتى لقد تجايوي. إلهي سبحانه وتعالى هيدن بركة وجزاكم الله خيرا. جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك. سوحوها فضيلة الأخ الشيخ عبد الرحمن مرسل
كلمه كحكت ان شاء الله تعالى وحنسين دونا ونلا جوغا سياسيين انت بدن ميلهن ات لو مسي اركو لكن ان دالين يرى او ادنا سياسيه بان كوسو كلمه سيننا و ام سي اي فرمجر والاخ عبد الله اسحاق محمد سودو هذا فليتفضل. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم. أنا معيق الله عبد الله إسحاق محمد وعنكي ماذي وجر برلمانك وجر من العل نور تلا تلا الله عنكي ماذي أرت ما أنتوا حاوي فرحد وين أيت هاي أنا علم هذا علم هذا هو جميل شاكمل ما أنت ماشي أنكل كل مي فرحد وين أيت هاي مدو ريسو وحنو عم بلين روا أرددي والدينت معلمينت وما أنت قلن جبينت كسو قيب قادت وعاكلون وما أدعين روا علم هذا ما أنت ماشي أنيو يرتي بدي سودو الشيق الشيقي وعاوي سياسين تبدي ماشي أنمي مهدن لكن ساكي مركي سدح ساعة هذا اللي سو عي وقلن جبين أجرتا ماشي أن ما كسو قيب قادن كرتا اللي داي أني أنا أرينتان وأنا كفر حي وأنا حقيقة هي مع الله ده إن بنش ماكينج مع الله إنجليز كده إن بنش ماكينج ومركن حاجة كنا قد وجر حفل ده كسر عتمش وحفل ده نبوجي وأنا كفر عزايد وأنا علم هذا نفط هذا وعكمي دين كوري وجر عكمي ده علم هذا أي نفط هذا عندي لاي إن شغلة أنا إنت كايسين إن وجر نفط هذا قوتين واللي جي ما رونانتي تولودينكا أنكي ما نانا xubahaanin waygil xubahaanin diinta in la faro markaan culimada nafteedu handhi lahay in magaalada kaliix ma aha tuulo dhinka naftooda markoo ina ku soo wareegtin oo diinta ma arta faafisiin aan ka raba in mid u dabeysidi waxaan dhii lahay ardaydi waalidiinti oo maanta qalin jibiyeen meeshan kaliix ku ay kaanina diintiina si oo si wada in sida horumaha bilaan scholarship ayaa jira oo أول روح اللي يجري نكي علمي غم أن سيكولا برتكلي حياة ما رتا كشقي سنكر هذا لكن علماء معلمين ودينتا بريسو يا صبحين وسيدي كوان كلا أقوله تو لو شغال قلنا مركان عندي لهاي وما سنتين سيدان كوسي وضع وبالله توفيق شكرا. شكرا جزيلا لك كاسي وحوها عبد الله إسحاق محمد أو إم سي إيه إلهي سبحانه وتعالى خير هسيو إحنا ملاينا يا مجر إيو ملك سيف فقبة و وجارد وأنا مركز كا على أرض إيجا مش هنكبر تور وجرة هدو حقا تجا سقون بعصفير عصامة مركا إلهي خير هسيو وأنا محوها هايكم هسيو كلمة داس قيمها بدن وجديي waxaan soo gaarnay muxuu ahaayay inaan kelimada siino fadilad al-sheikh maxamed qaasim oo culimada waaweyn oo taqaanaan ka mid ah insha allahu tacaala kelima tawjiihiya oo ardada muxuu ahay qur-aanka dhammaysay iyo markaska iyo cumuuman buu soo jeedinayaa falyatafadal al-sheikhu mashkuuran. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ورنتي وحفلات لغو فرحو حفلاتي هو رأى أنك قيب قيل جري ومركز كمبارك يسود ديارين جرين وحانو أركا مانتا إني تنكد وانتها وعاد الشيخ كلها مركز هي مسجد مبارك مقعي إلهي وأرمي مبارك بو إلهي كدقا إلهي نحن كبر يينا بركة يسئن إلهي كر أقاضه إلهي سبحانه وتعالى نحن كبر يينا إنو دعوة الله تلقى لإنو قدته سيدي الله ربي يسكفي عن إنو إلهي كدقا كوه قدته لما أن أخيار تماشي كسوق يبقى شيء وعلماء صفكه رأيك أيهين والدينتا
رجاء سياسيين تا رجاء بيع مشترك أرضا دمان أنت ماشي عن فردة كل جين سلامة الإسلام كارين كل سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب رنتي سيدنا لو شيغي ما انت حفلتنا وحي كصاب سنت هاي قلن جبين اي قلن جبين ايان ارضي قران كحفظي ايو كوا مارك تيمحوها فربركا ايو كوا محوها لمدكا وحان دمانتو إلهي أغبري يا سبحانه وتعالى وحل بري إنه إلهي أبركيه وكو أكيه قرآنك قرآنك أكو أكيه شيخي كلمة دي سأنو تحراعيه ليري معلمين تو تببراه رنتي كلمة ديسي وحاكمت أها وحلو قياسة هل كبق أو قرآن كأه إلى تقريبا شنبق القياسة أو حرف طبعا مركي لو رفت وحي نقطي شنكن وحان حسوستا مال مال مها كمدة مسجد الأمين وإسليكو يا الله بانكوتو كدي ويل أرض يا ومساجك مركا قرآن كو أخر السنة إيبان وياري بانكو إيري أدر هدي لغو يرا هدو هل جس هداد أخر سو إلا جس كي هدا وحانكو قياسة إنا أجر كيسة قياسة بقولكن جس كي تقريبا وحوكا كوبين يلا باتن بك بقي هدي الوقي أستشنكن هذا وحوي وبقولكن بقولكن أو شيلين أو كين يمنية بقى الباب كل قولت تاجني هاي هل جس مركا أخسه بقولكن بالغصين وهذا اللي مثل جس بعد آخرين لهاد مركا سوي القرآن كورن بعد ما لها القرآن كي مثل جس وي واسودن جس مركا 3 مليون او شيلين بو ربا اوغو هتا 3 مليون او شيلين او الباب كان لغا سينايو ايو ربا ما ان ولبا انو قاط مساجد كا انو فريست وعن كويري كيد كا الهي اكونت كا الهي 3 مليون او كو غليسا با كا خير بدن لعقتا يرو شيلمات كو كينيدا او الهي او كو قاديو او كو كيدينايو او اخرنا او كسينايو أو ميزان كذا حسنات كيوم القيامة عسلين دونا ولا ليال قرآن كشأن نجيسة عادي ماها أهل القرآن أهل الله هو وخاصته إلهي سبحانه وتعالى وحير لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون قرآن كان شرفتين باكو جرا حدا اسغا كليا ان قادن وا نغو فيلانيه وحول با اسغا نغا كافينيا وح كاستو نولشينا الله سبحانه وتعالى كتاب كاسو كو شيغي كتبتي او سو ديري الهي وا كتابك اوو دمبيو وا كتابك الهي معجزه النبينا عليه الصلاه والسلام اوغا دغاي الهي نو ونا ويدين دونا يوم القيامه وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون فبوان ويدين دون كتاب كاس كتاب كاس وحكون قضانا حجة لك أو حجة عليك مد بري أديك كو دوضه أو يرى هذا إلهي وأنا أخري جري أنا يوسو دلالي وإصوبرتي وإو عمل فلي أما وحكون قضانا مد أديك حجة دشادك أوه ما ركت محوها إلهي وو إدعي سيدو إيد ضيع أنا قال إله وأصير أنا ضيع أنكرهم شيخنا كتاب القرآن كا مرة بينا نقول ديريو
intaas aan uga baxay wabillahi tawfiq. جزا الله فضيلة الشيخ محمد على هذه الكلمات الطيبة، ونسأل الله بأسمائه وصفاته العلى أن يجعلها له في ميزان حسناته. حقيقة وكلمات آدية دقيمة بضن وقتك عينها يدرادد مركز ميلة نوكلة تجوك توح بضن بعد الله ويسايوه صمال وحيد أضاه المامك هذا الكمتشرو مركز المبارك سيدا وكذا واجي الشيخ فارح جنهار وحويري منطقة منطقة وحيا هانشرتي مال نعدوي وقرحضو لح ساعتها يعني لسوق قلين دول بضانا مغلقة دوائر مغلقة بيس كتري حافظا بيكم إذا مركز مساجد كان هانشرتا مركز كان وحون نوري حافظا حقيقة مراكز تكلا حافظا كتريتا أيونا محوة هاي لمدي هاي أو يعني حق الدور كأي وحيابها يقبان أيان وحاسدو كليتو محوهاي مركز كان لغو محوهاي تلمامي كرا حقيقة حق إزبدل كأي وكروكعة وكيني مدد يارو وجرو هاي للابوكن يتضوي التبانكي أي محوهاي سر رسمي الله فري وحي معلومات ودارات وكساب سنة كل مدير كأي كوحيك دونان وديبيا 2017 إلى يومنا هذا هذا أرضي قرآنك ختمتي أنت أصو حفلات أنت أصو أردنا أي تخريجيين أو قارق محوة هاي أحاديثي برتي قارق فرتي سوفي عنو برتي وأرنا دي أد مهموها وحيابا عجيبك مال مركز تحفيظة وبودنا ومباسكوية هلا بان 2017 كي جوغي مر عن معلمين تمشرفوها وحان لسب عنجري أرداد قرآن كدميسي وشهادة مركز قادن أي قرآن كتاي صفي عنو ختمين انتان أنا إيمانين كور بي قرآن كي ختمين شهادي بلو ديارين أي وقت كوبن أنسليه هاي محوة هالساعة يبر يعني شن جوز أفر جوز باي كسب عنا يانو دوشك أغريا لكن وحان أركي أرضي قرآن كي حفظيسان وعداد آيات قرآن ويريسو أن قري كرين وامتحان كالله أركبه كمتاه محايل اللوحي نبا لغا سوتاقي فرباركي انبادنا وكمدا قرآن كاسو نبو بسيبه يد كاماريسا وحيابا مركز كنوكو أماني يبا كمتاه إن مانتا إن لجوغان وميشا شهادة لغا سين دونا ساقاشن إيوكو مامو أما سوالد ومامو يكندان كان إغا فديا أو برتاي فرتي أقرنتي كي عنتي حوضان برتاي أردو ما أنت قرآن كده ما يسينا ودفع ذي كوباد أما سي جروب كي كوباد وإنت الفحمال اللي قبل الله بحقا قرآن كده ما يسا وحن كلمة سينا يا الأخ المدير عبدالله النبادون ومامولها مركز كان مركز المبارك للتعليم النموذجي السجع يعني إن شاء الله تعالى كلمة أنا واتجيا وشيخنا سود وين دونا فليتفضل الأخ مشكورا. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا ليال مركة كوبات وحان آد إياد سلوين إياه مرت الشرف كقيمها بضن ووقوه الرئيو فضيلة الشيخ محمد عبد أمل إياه فضيلة الشيخ محمد قاسم إياد من علمضة فضيلة من الصدى نوال بو مقع عيسى يا منصب كوكوفا ديوه أيام كو سلام يا كونا سودوين يا سيدوك الوالدين تا أرضيدا إياك سوقيب قلياشا دمان وان ما ركتو مهد علينا يا سيدي أسو أجيبين وقتيقان النوغو صخورين قوبتان قرآن كإلهي الوكرامين ياني أسو عميرين أيام أبو مهد علينا ميزان كود حسنات كالله صارو انتا كدبو لليال مركز المبارك واتكور هيسان ان بضنو كمدا
aasaaskiisii waa la sheegay oo 2017 aakhirkeedii buu ahaa. Waxaan si toosa ula kowsannay sanadkii 2018 dhowr dafco ayaa ka takharujtay dhinaca farbarka oo haween iyo caruurba leh. Maantana waxaan u fadhinaa dafcadii koowaad oo cadadkeeda aad u badan yahay oo qur-aanka kariimka ah kuwa dhammeeyey iyo kuwa xifdiyey isugu jiro. Waa ardayda dhinaca bidixe iga fadhiyo ee aad arki kartaan ilaa 36 arday weeye. Ardaydaasi dhammaantood waa ardaydii qur-aanka dhammaysay, halkaas ayayna maaragtay ku sugayaan shahaadooyinkoodii iyo maaragtay mudnaantoodii in lagu mariyo. Dhinaca bidixi waxaa fadhiyo haweenkii ama gabdhihii markaska wax ka baranayay oo ayagana ilaa iyo 91 arday oo ka takharujay barnaamijka alqiraa walkitaaba oo qoraalkii iyo akhrintii iyo tajwiidkii bartay, haddana waxaana qaadaya dhammaantood inay qur-aankii bilaabaan. Ayaga garabkooda waxaa sii fadhiyo arday 55 arday ah oo ardaydii yaryarayd ee barnaamijkan alqiraa walkitaaba ka baxay ayaa ayagana fadhiyo oo meesha shahaado lagu guddoonsiinayaa. Waa barwaaqo aad iyo aad u weyn xaqiiqatan. Waxaan annaga awooddannada iyo caqliganaga iyo xigmaddeenna aan ku keennay ma ahan, waa fadli iyo siisma ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. ilaahay baan mar koowaad iyo mar labaad iyo marka ugu dambaysaba uga mahadcelinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa markaskan culimmadii ka dambaysay in la aasaaso oo uu oday u ahaa fadilatu sheekh maxamed cabdi umal. Maalinkii ay aasaasayeen xaqiiqatan waxaa laga yaabaa inaysan ka fakaraynin heerkan inay maaragtay maanta meeshan gaari doonto, laakiin waxaan rajaynaynaa fadli ilaahay iyo nooc ikhlaas oo ay ku aasaaseen in meeshaan ay wax ku gaareen ayaan maaragtay malaynaynaa. Walaalayaal, markaska wuxuu u taagan yahay qur-aanka kariimka inuu maaragtay ummadda baro diinta, ardayda yaryar ama caruurta yaryarna uu ku ababiyo barashada diinta islaamka. Waxaa laga codsanayaa dhammaan muslimiinta, si gaara soomaalida, si gaara waalidiinta, si gaara xaafadda Section 3 dadka degan inay ilaashadaan markaskan, ay ku mintidaan, oo maanta dadka joogo berri bay ka dhiman karaan, waa ka safri karaan, inay ayaga gacanta ku haystaan, ilaashadaan khayraadkan ay maaragtay gacanta ku haystaan ayaan maaragtay kula dardaarmayaa kana codsanayaa. Waqtigu ma dheeraynayo, aad bay ugu sii saqaysaa saacadda waqtigii aan ugu talagalay inaan xafladda soo xirno. Biidhnillaahi tacaala inaan waqtigeeda ku xirno ayaanna rajaynayaa. Waxaan u yeerayaa oon meeshan ku soo dhaweynayaa dayfu sharafka xafladdan oo ah Asheikh Alwaalid Fadhilu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Intuusan soo istaagin waxaan aad uga cudur daaranayaa rag badan oo culummo iyo waalidiin iyo akhyaar ah oo intooda badan manasada fadhiyo oo mudnaa inay meeshan ka hadlaan ayaan maaragtay waqtigii inoo saamixi waayey. 114-ka waxaan ku codsanaynaa inay naga raalli ahaadaan waqtiga in maaragtay dadka loo gaabiyo ayay aad u codsanayaan, si gaara culummada oo aad u mashquulsanaa oo waqtigooda noo huray. Awgeed ayaan u yeelaynaa sheekhana soo dhawow, falyatafadal mashkuuran ma'juura. بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. ما بعد، أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ما أذكره تبارك وتعالى بعد ذلك وما سيه ولا له برامج سوق وانقابي dadka akhyaarta ka soo qayb galay xafladan iyaguna waa mahadsan yihiin, jazakumullahu khayran. Markaskan, Markazul Mubarak ee masaajidka iyo ka kooban madrasada, waxaa runtii nasiib u yeeshay aasaaskiisa qoyskii waqfay masaajidka Reexa Xaaji Ibraahim, ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Xaajigii masaajidka loo waqfay oo waxaanoo khayra uu ka dhashayna, ilaahay baan u weydiinaynaa inuu qabriga u waasadiyo ajir dhammaystiranna ilaahay siiyo tabaaraka wa tacaala. Runtii sida la sheegayba
مركز كاس مركز الأساسي حافظة السيدة هذا يتاوي كبدل لي اسبدل وين بوكاني خير كافرة بدن باكر شيء ساجيكا شامي عاها جمعة دي جمعات كلوغو أوغا كرد شيء حافظة دي بالسود دي دوكسية دا يميرا حاسا صوبحي خير كاس ودن أسل كيسو هو نقريا dadkii waqfka iska laha marka kadib waxa iimaaneysa culimadii sababta u ahayd oruntii aan isleeyahay shakhsiga hawshan bilowgeedii ila dhamaadkeedii sababta ugu muhiimsan laha sheekh faarax jeen harbu aha oo xaafadana u soo horeeyay masajidkan inuu dhismo runtii sababadan ku laha ilaahay khayr siiyo kadib ragii markaska loo dhiibay oo Sheikh Abdullah uu horeeyo iyo macallimiinta kale iyo mashayikhda kale oo dadaal badan bixiyay midahan adarkaysan soo saaray ayagana aad bay u mahadsan yihiin jazakumullahu khayran dadaalkii mas'uuliyaddii loo dhiibay iyo wixii laga filayay iyo wax ka sii fiican baa waa guteen ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu khayrka ay bixiyeen iyo dadaalka ay bixiyeen miisaanka sanadka Allah uu saaro aruurta quraanka xifdiday iyo dadka farta bartay iyo dadka hadda ku dhex jirana dhamaantood waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay tabaaraka wa ta'aala uu yoolka ay higsanayaan iyo dadaalkooda in Ilaahay u xaqiijiyo tabaaraka wa ta'aala inta kadib kelimo waxaan leeyahay macallimiinta dugsiyada si guud kelimana waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha dhalay kelimada aan leeyahay macallimiinta dugsiyadu wax weeye mas'uuliyadda aad haysaan waa mas'uuliyad ummadeed waaye marka labaadna mas'uuliyad diineed waaye marka saddexaadna ilmaha laydiin keenay oo subaxdii inta laydiin keeno ilaa galabtii aad gacanta ku haysaan waqtigiisa iyo maskaxdiisa mas-uuliyad baa idinka saaran waana wax ilaahay idinkala xisaabtami doono macallinku haddii uu ujuuro qaadanayo isagoo macallimahoo sharaftiisa lahoo ixtiraaman haddana waa inuu ogaado ilmahan loo keenay uu muxuu ahay waxbarida loogu keenay waqtiga ilmaha uu la joogo ilmaha iska leh isaga waqtiga waa laga kiraystay waqtiga waa laga iibsaday wuxuu waxbaraya wuxuu dadka baraya qur'aan ba ha ahaadee laakiin wuxuu la mid yahay dhanka kale ijaara la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay sidii ruux aad u dhiibatay oo kale inuu guri ku dhiso xoolana aad kula heshiisay xoolaha wuxuu mudanayaa oo xalaal u noqonayaa shaqadii aad ku siinaysay markuu siday ahayd u guto hadduu shaqadii wax ku qaadanayay siday ahayd u gudanayo u gudan waayo waxa uu qaadanaya xaaraan buu ku noqonayaa markay noqoto in haddana qur'aan meesha ku jirana way ka sii xag jirtaa waxaan saa u leeyahay macallimiinta dhammaantood ma wada aha laakiin ceebo badana waxaa soo baxaya ilmihii oo inta dugsiyada la keeno macallimiintii ama ay ka mashquulayaan ama aynan sidii la rabay wax u baraynin waxaana markhaati u ah tusaalayaasha hadda macallimiintu ay sheegayaan annagana aan ka warhayno ilmo shan sano lix sano dugsiga joogay oo xataa asaasiyaadkii aan garanaynin aan far garanaynin aan qiraa'a saxa akhrin karaynin oo carabku u saxnayn waxba aan qori aqoonin qur-aankii aan dhammaynin yacani wax weeyaan muddada intaa leeg ee subaxdii inta lasoo kaliyo ilmuhu ilaa galabtii gacanta lagu hayay muddada intaa leegna macallinku haystay haddana maca daalika midhihii uu noqday ilmihii waxna ma xifdisna farna ma yaqaano carabkuna uma saxna muddada intaa la egna macallin baa gacanta ku hayay
macalinkaasi mas-uuliyad weyn baa u taalay ilaahay hortiisa tabaaraka watacaala. Dayaca uu ku sameeyey ilmaha iyo waqtiga uu ka dayacay arrintaasi marka waa arrin u baahan macalimiinta inay ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda iyo caruurta ay gacanta ku hayaan. Masalada kale ee muhiimka waxay tahay in muddada dheer ee ilmuhu dugsiga ku jiro oo qur-aanka baranayo, fartii baranayo, akhriskii baranayo, ee qur-aankii xifdinayo, haddii aan loogu darin waxbarasho kale aan loogu darin, ilmihiina uu weynaado siduu qur-aankii u waday lafdigiisa, maaha macnihiina loo barayo, fiqi kaliya kutub kalena looma akhriyo, madrasa kalena kuma jiro, qur-aanka lafdigiisii buu baranayaa, muddo dheer buu qaadanayaa, 5 sano, 6 sano, 7 sano ilmihii waxbarasho kale lama geynin. Da'dii caruurtii la da'da ahayd ee waxbarashada uu la socon lahaa wuu ka dib dhacay. Halkan waxaa ka imaanaysa ilmihii mustaqbalkiisii waxbarasho inuu ka dib dhaco, wabitaali caruurta qaar badan inay saaqidaan oo ay waxbarashada ka dhacaan waxaa sabab u ah dugsigii oo uu ku daahay iyo waxbarashadii kale uu ka dib dhacay. Waalidku ama waxbarasho iskuul ha geeyo ama waxbarasho diineed ha geeyo, laakiin waxaa laga maarmaana ilmuhu inuusan caruurta da'diisa uusan ka dib dhicin inuu la socdo. Haddii uusan ilmuhu qur-aanka xifdin karin, qodobkaa waa qodob muhiim ah, macalimiintuna inay ogaadaan u baahan, waalidkuna inay ogaadaan u baahan. Caruurtu isku xifdi maaha, isku fahamna maaha. Innagana Soomaali haddaan nahay waxaa inagu dhagan oo aad inoogu weyn inay caruurtu qur-aanka xifdiyaan, waana qasad aad u fiican waaye qur-aanka xifdigiisa inaynu ku dadaalno, ilmahana aan la dadaalno la rabno. Laakiin waxaad ogaataan waxaa jira wax la yidhahdo fawaariq, caruurtu waa kala duwan yihiin. Caruurta qaar baa ilaahay xifdigaba ku yareeyey maskaxdooda, qaybta xifdigaa daciif. Qaar ilaahay wuxuu u xoojiyey qaybta fahamka oo fahamkiisa khaariq oo aad buu fahma badan yahay, laakiin qaybta xifdiga daciif buu ku yahay. Ilmihii marka xifdiga daciifka ku ahaa, hadduu waalidku yidhaahdo ilaawa qur-aanka xifdiyo, dugsigiina uu yidhaahdo waan xifdisiinayaa, 10 sano uu qaadanayaa, waxna ma xifdinin, waxbarasho kalena ma helin. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay macallinka iyo dugsigu markay dareemaan ilmahani inuu xifdigiisu hooseeyo, xifdiga daciif ku yahay, waa inay waalidka la wadaagaan oo yidhaahdaan, hooyo, aabo, waalidow, ilmahaagani qaybta xifdiga ma xoog badna, qur-aanka xifdigiisa haddii muddadaa dheer la geliyana waxbarashada kale uu ka dib dhacayaa. Sidaas daraaddeed xifdiga in laga daayo, qur-aanka la marsiiyo oo carabka mariyo, waxbarashada kalena wato, wuxuuna waxba ka keenayn maanta dhannu haddii lagu ciiriyo oo waqtiga dhan looga qaado mana keenayo, waxbarashadii kalena waa ka dahayaa. Xaqaa'iq u baahan waaye inaynu la noolaano, waalidkuna la noolaado, macallimiinta iyo dugsiyaduna inay waalidka la wadaagaan. Sababtu waxaan arkaynaa caruur 12 gaadhaya, 12 jir waaye, qur-aanka xifdigiisa intaa lagu hayo mana xifdinin, waxbarasho kale dhama aadi. Yaa iskale mas-uuliyadda iyada? Mas-uuliyadda waxaa iskale dugsiga, iskale maamulka, iskale macallinka, iskale waalidka. Ilmihii oo waxba xifdin karaynin qasabka kaga dhigaya ayaa iskale. Waxaad ku garan kartaan arrintu inay sidaas tahay, saxaabadii nebiga sallallahu calayhi wa aalihi wasallam kulligood qur-aanka ma xifdisnayn, qaar baa qur-aanka xifdisnaa, weliba tiradoodu ayna badnayn. Intooda badan waxaa la dhihi karaa qur-aanka ma xifdisnayn. Marka in xifdiga lagula dadaalo, caruurta fahamkoodu xifdigoodu sarreeyo, kuwa xifdigoodu hooseeyana fahamka dhankiisa xoogga loo saaro oo culuumta kale fahamka ku saabsan loo geliyo, ilmihii siday u kala duwan yihiin marka in loo kala wado, arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waana arrin ka maqan dugsiyadeenna ka maqan, waalidiintana runtii iyada lafteeda ka maqan. Taasi arrin muhiima weeye. Midda kaleeta een ku dari lahaa waxa weyn ku dheereeyay raalli ahaada, waxaan ku dari lahaa caruurta dugsiyada markay ka baxaan ama qur-aanka ay dhigtaan ama intay dhiganayaanba, qur-aanka waxa ay baranayaani waa lafdigiisii, waa akhrintiisii, waa qoridiisii waay. Laakiin qur-aanka macnihiisii caruurta lama barin. Luqaddii carabiga ahayd inta badan lama baro,
inta badan lama baro, sidoo kale culuumtii kale shareecada lama baro. Waxaasoo dhan haddii aynan ku qaadanin inta badan dugsiga marxalad hore qur-aanka baranayaan, macnaheedu waxa weeye qur-aanka la fidigiisoo la xifdiyo keliya ilmaha kuma filla. Si kastoo u qiimo badan yahay qur-aanka in la xifdiyo, haddana waxaa ka muhiimsan qur-aanka oo macnihiisa la barto. Masaladaasi si fiican loo fahmaan jeclahay. Qur-aanka oo macnihiisa ilmaha la baro ayaa ka muhiimsan xifdigiisa. Waana meesha haddaan Soomaalin nahay khalad weyn inaga haysta, iyadana oo xoogga waxaan saaraynaa xifdiga, fahamkii iyo macnihiina yacni waxa weeye muhiimad weyn ma laha. Waxaa u sii kabageliyay arrinta iyada oo aad ugu sii kabageliyey macallinka qur-aanka xifdisan ama qaariga qur-aanka yaqaana ayaa abaalgud la siinaya oo caan ah oo magac leh oo la buunbuuninaya. Halkaasuu marka wuxuu leeyahay waalid kasta xifdiga qur-aanka, qur-aanka oo dhan waxaa laga fahamsan yahay xifdiga, ilmihii iyo macallinkiina wuxuu leeyahay si magac loo yeesho waxoogaa buunbuuninta faraha badan iyo social media-ha iyo waa qaari hebel iyo waa muqri hebel iyo. Laakiin waxaa meesha ka baxay oo arrintaasi ay qarisay waxa la yidhaahdo qur-aanka iyo macnihiisii iyo tafsiirkiisii oo maqsuudka asalka ee qur-aanka loo soo dejiyey ah in dadaal lagu bixiyo. Oo kii qur-aanka fasiraya hadda matalan marka axad nusuusta qur-aanka barashadiisa ka hadlaysa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, marka laga hadlayo waxaa loo haystaa uun macallinka lafdiga qur-aanka dadka bara iyo ardayga barta, midka tafsiirka baranaya kuma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu kuma jiro, ma soo geliyaan. Kanaana ka muhiimsan aafada ina haysata haddaynuna Soomaalida ka waxa ka ah war dadaalka aan ku bixinayna xifdiga qur-aanka mid ka muhiimsan ama ka badan aan ku bixinno qur-aanka inaan fahanno. Luqadeennu waa luqad cajami ah, maaha luqad carabi ah. Qur-aankii luqaduu ku soo degay luqadeenni maaha, waa luqad carabi ah. Inaynu marka qur-aankii fahanno ku dhaqankiisiina ka dambeeyo waxay ku xidhan tahay in dadaal lagu bixiyo, ardadana marka hore lagu towjiihiyo intuu ardaygu yar yahayna wixii la bari karo qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa in lagula dadaalo. Arrintaasi waxay fure u tahay qur-aanka ku dhaqankiisa, sida ilaahay ku yidhi qur-aanka kariimka ah, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, in macnaha la fahmaa loo soo deji, waliyatadakara ulul albaab, kadibna lagu dhaqmo. Arrintaasi marka waa arrin muhiima. Dugsiyadu inay la keeno qorshe, la keeno macallimiinta qur-aanka caruurta xifdiga iyo macnihii qur-aanka in laysku bari karo. Haddaan laysku bari karaynina macnaha qur-aanka in la baro, in muhiimadda koowaad la siiyo, xifdiguna markaa kadib uu noqdo ardayga faa'iqi markaa qaadan kara xifdiga in la siiyo oo ummadda laga helo dad qur-aanka xifdisan. Laakiin uusan xifdigii uusan gelin ama uusan daboolin booskii ahaa qur-aanka iyo macnihiisa in la fahmo. Saxaabadii nebigu sallallahu calayhi wasallam qur-aanka say u baran jireen waad garanaysaan. Aathaarta sida ku soo arooraysa waxay qaadan jireen aayado tobana, waxay baran jireen macnaha, waxay baran jireen ku dhaqanka akhrinta, kulli markay qaataan ayay toban kale qaadan jireen. Markaasay hal mar waxay isla barteen qur-aankii, fiqigiisii iyo fahamkiisii, cilmigii ku jiray iyo ku dhaqankiisi, saasay qur-aanka ku qaadan jireen. Hal nin oo saxaabi oo saxaabada ka mid a baa suuratul baqara wuxuu ku dhex jiray oo baranayay siddeed sano suuratul baqara. Caruurteennuna hal bil bay ku dhammeeyaan, dadka waaweyn baa bil ku dhammeeya. Macnaheedu waxa weeyaan meeshii qur-aanka qaabkii barashadiisii loogu talagalay waxaad moodaa waa ka leexannay. Waana macnaha ay tilmaamayaan culimo badan markay leeyihiin qur-aanka lafdigiisa keliya oo xoogga la saaro waa bidco ka mida bidcooyinka gadaal ka yimid. Masalaha si fiican u dhegaysta, waxay ka mid tahay bidaca gadaal ka yimid oo khilaafsan manhajkii saxaabada iyo salafka in qur-aanka lafdigiisa keliya inta xoogga la saaro macnihiisii laga tago, fahamkiisii laga tago, tafsiirkiisii laga tago. Aafooyinka gadaal ka yimid bay ka mid tahay. Soomaali haddaynu nahay waalid iyo macallin iyo culimo iyo ummadda guud ahaan waa in xoogga la saaro in loo jeedsado qur-aanka in macnihiisa iyo fiqigiisa la fahmo, markaasaad garan kartaa qaabkaad ugu dhaqmi lahayd. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo dadaalkaasi ay dugsiga iyo markasku bixiyey meel buu wax soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay sii wada insha allahu tacaala wixii idin dhimanna dhammaystira biidnillaahi tacaala. Caruurta
quraanka xifdisay ama shahaadooyinka qaadanaysa iyo dadweynaha waalidiinta iyo maamooyinka waaweynna mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa insha allahu tacaala iyo waxay higsanayaan in ilaahay u dhammaystiro oo ay gaadhaan targetkooda biin ilaahay tabaaraka watacaala towfiiqda allah inoo waafajiyo ilaahayna tabaaraka watacaala hainoo fududeeyo khayrka iyo wanaagga waxbarashada fahamkeeda gaar ahaan qur-aanka ku dhaqankiisa intaba allah inoo fududeeyo mid inoo shafeeca maalinta qiyaamada allah ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu جزاه الله خير الجزاء شيخ إله سبحانه وتعالى عبرك يو كلمة قيم كأه يدردارك آت كأوان أكسن ودنع والبو جيذي والد يا أرضي يا معلن انت با آدي أدبان نقوم أحد علينا إله أنك نكون قاطو وكنت فعيله أنك دقو حقيقة وحا حسيد مضان برنامج كأرضي دا ما انت إسوبان ديجيين إني كمد أهيد أرضي براتي تفسير القرآن الكريم كأه أو سورة هوسا مجسس كوس اللوجا باللابي أو سجارة جانت وجوه هي دكتور أحمد عبد الرحمن حيفو جزاه الله خيرا أو آديات لقبدي يا أفسومالي سي ألقب سدين آد ولا تعجبني أي برنامج ككم ده هاي وحصوب بندقان لكن وقتي أو إزجورة يا أوجيت أيان معركة أي استعجلني حفل ده هكلا أيان إن شاء الله تعالى كوسو بندق دولنا عروتي ديار سنيد برنامج كتفسير كودتنا رالي هذا أيام لين هاي سيدو كلوا لا ليه لحاح سيد مدن أرضي ذا مانتها قلن جبسي شهدوين كقاضن أيوه وأرضي ذي ألف كلوجو باللابي مدرسة ذا وليبا مدرسة ذا هذا مركز لقى صوت ريو لبكوني سيدي طبعا كي أفر سنة أيا قدام ماتي لبكوني تدوبي طبعا كي سدح بلاد أيه كقاضتي أفرت السنة أرديدا وحيكون برتين فربركي بيكون برتين لبس سنة وحنقول تلاقينا القرآن كين كورن ميان لكن صدقتي وحصاد حق لي كرانيه أو سنة دن بابيئي أما معركة وحبرشة عاد وبابيئي أو حاسو كل دجال نوع والبيت هذا مركا أفرت سنة أو سنة يكون برتين فربركي سنة نو كرانا كعني أنت عشر كود التاسو السعودي واللبس سنة وإنجاز وين حقيقة وحاهو شاسين لغو أمانا مدن معلمين تي قعان تكو هيسي حقيقة سيقارة مع الأحمد يا مع النور أرضي ذا ما أنت تخرج يسا أدامي أي معركة أمان تاسي مدن أي قانا ومهد عليني إنتا كدب ولا ليال وقتي أدبو نوصو عربين يا أرضي ذا ماشا فريدانا ميارو أرضي ذا إنتا لأيك لبدا بقول إنا ماشا شهادة كسينو ونين والبا معركت مقا إيسان لوغا يارو ويسور تقالي ويساي مركا أرديدا شهادوين كودي أي غواتو أي إيسو إستاغيان مركا كوبا دحنو ييريا قبدها فرطة دميساي أما برامشكا القراء والكتابة دميساي إن إيسو إستاغان داتكو هرتو دا سي لو أركو واللوغو دعيو سو دواد هلكان سو إستاغا هل ما سوى دستان وقت ليكو إلى عليا بس هل كاستاجا الله يدين بركيو قبلها ولا ليال ودد يرير أو دنا يراء دد حابة أو هذا جريان يستي دد ما موينه عروه يستو دد ويلو هو معركتي هو يوين هو معركتي أيو يا أبو تجاري أنت بوي سو جيران وحيوسو استاجين إني معركتي ساعدان أي برتان فرتي أخرنتي تجويدك إني برتان بيوسو استاجين مدة أي معركتي كوب حيان وقت كدي من إنجاز كسي جارين شهادوين كانوا وحيكو وطن وحي أي برتان وحلان إلهي سبحانه وتعالى حبركيو وحي أي برتان وحن فعل الله كديجو إني دين تهري أسي وطن إلهي كو إلهاميو آدي آد بدمان تنو مهسنتهين وأد نايف فديسان كرتان الله يدين بركيو سيدو كالوالا ليال وحاكم إذا برنامج كان أو إن شهادين لغو قدون سيئي تهي أردي كونتون يشان أرديه
oo ayagana barnaamijkii farbarka ahaa dhamaystay akhrintii iyo qoraalkii iyo tajwiidka imtixaanna looga qaaday oo ragga imtixaanay uu ka mid ahaa sheekh aadan baariyow oo barnaamijkan farbarka aada juhdi ugu bixiyey ayagana waxaan ka codsanayaa inay soo istaagaan dadka hortooda si loo arko oo loogu duceeyo dhammaan soo istaaga idinkoo waqtiga ilaalinayo caruurta yaryarka walaalayaal muddo lix bilood ilaa sideed bilood ah ayay ku qaateen barnaamijka farbarka ah heer waxay gaareen ay qur-aankii kariimka ahaa kitaabka ay meel walba looga soo saarana akhriyaan axkaamta ku jirtana ay maaragtay sheegaan tajwiidiga ah hadday nadari ahaan loo weydiiyo iyo haddii tadbiiq ku akhriya qur-aanka la yidhaahdaba waxaa lagu imtixaanay kitaabka iyo qoraalka labadiibana way ka soo gudbeen shahaadooyinkaas ayayna mutaysteen waxaana u rajaynaynaa inay maaragtay kusii socdaan waddadii qur-aan barashada iyo fahanka diinta inay kusii socdaan ayaan maaragtay u rajaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo wax walbo xun isha iyo maaragtay xasadka allah ha ka ilaaliyo dhammaanteen maasha allahu aan niraahno aan u ducayno ilaahay subxaana wa tacaala diinta inuu ku sugo oo u fududeeyo oo culummadii mustaqbalka ilaahay ka dhiga aan u ducayno idinkana waa mahadsan tihiin waad ii fadhiisanaysaan aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaynaa hani'an lakum baan leenahay wa jazaakum allahu khayr labadii kooxood oo ugu badnaa oo maanta shahaado ka qaadanaya meeshan weeye waxaan marka culimmada ka codsanayaa inay shahaadada inoo guddoonsiiyaan 36 arday oo qur-aanka khatimay muddadana usoo sabrayay loogana reebay waxbarasho kale iyo iskuul looga reebay ayay un maaragtay culimmada noo maaragtay guddoonsiin doonaan sheekh axmed jazaahu allahu khayran hilmaam hada kuma jiro waxaan sidoo kale ayagana meesha shahaado ka qaadanayo arday ilaa iyo 16 arday ah oo gabdho ah oo xifdiga mutuunta ku jiray kitaab yar oo la yidhaahdo 40 xadiisan linisaa oo saxiixeynka laga soo iqtibaasay ayay xifdiyeen oo imtixaan ku galeen ayagana inay soo istaagaan si loogu duceeyo oo loo arko ayaan ka codsanayaa waxaa maaragtay aada iyo aada u mudan in maaragtay mar walba loo mahadceliyo dadkii dadkaas wax soo baray macalimiintii farta bartay iyo doctor xeefow oo asagane gabdhahan axaadiista xifdiyey macalinka uu ahaa ayaan maaragtay u mahadcelinayaa dhammaantood gabdhaha waqtigii idinkoo ilaalinayo ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo culummada iyo marti sharafka dhammaan anoo afkooda ku hadlayo waa idiin ducaynaynaa khayrka idiin bilownay ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin ziyaadiyo cilmiga barashadiisa inaad meel ka gaartaanna isku daya cilmigana inaad ku dhaqantaan ayaan idinkula dardaarmaynaa dhammaantiina aad baad u mahadsan tihiin waadna inoo fadhiisanaysaan waxaan jeclahay culummada inay maaragtay ardaydaas qur-aanka inoo guddoonsiiyaan sidoo kale macalimiinta oo shahaado shukri qaadanayo inay noo guddoonsiiyaan shahaadooyinkaas kadibne wuu noo xiran yahay fadhiga wa jazaakum allahu khayr jazaakum allahu khayran ardayda ardayga ugu horeeya oo aan u yeerayo waa ardaygii qur-aanka farfurshay meesha ay nooga akhriyey axmed maxamed sabriye ayaan u yeerayaa si uu shahaadadiisii culummada uga guddoomo baqshadaas iyo shahaadada ayaa la isugu darayaa insha allahu tacaala sheekh cabdidoosiye sheekh salaan sidoo kale waxaan u yeerayaa cabdullaahi geedi cadow sidoo kale waxaan u yeerayaa maryan cali muxamed
وحنو يريا أسماء حلنة مرسل وحنو يريا لقمان عبد القادر شيخ علي صالح شيخ عبد القادر جزاه الله خيرا وحكم ذي رقم مرتدى علماء ماشي نوفديو ودكتور آدم شيخ علي وأدوة تقانان ولالكيس ويلك لقمان أنا سقى دلي القرآن كا ماشي كل ميي سيدو كلهاني عبد الله محمود أيام يريا وحنو يريا محمد عبد الله النور محمد عبد الله النور أدو جوغو سيدو كلا وحنو يريا عدنان عبد الصلاة وحكو حيغو محمود عبد الله محمود محمد حسين محمد محمد أمين آدم إبراهيم مائدة عبد الفتاح راقي كوثر إرشاد حسن فائزة شيخ آدم شيخ علي عبد الرحمن سعيد عوض إبراهيم مدول باب تشكو فيديو عبد الولي محمد عبدي عبد الله موليد سحنة الشيخ حجاج عبد الفتاح فارح محمد عائشة علي محمد عبد الرحمن عمر محمد عائشة عبد الحكيم هاشم عائشة محمد صبرية خليل محمد عبد الله أبو بكر شيخ آدم شيخ علي عبد القادر مهد حاشي أيوب مهد حاشي صفوان عبد الله ديرو صابر محمد حسن سميرة حسين محمد سمية عبد الله ديرو سلمى فارح محمد زهرة محمد أحمد محمد أمين عبد القادر داود حمزة إرشاد حسن حنان عبد الله محمود حذيفة إرشاد حسن أخيرا وحنو يريا وكم إذا أردي إذا قرآن كان ميستي زمزم محمد شيخ زمزم ومعلماتك إذا معلماتك كاليغو مركز قرآن كريم كيفر بركة قيبت هوينك أي معلمك تهي وأردي ذي هوينك كو باللابي فربركة هل كان مركة إذا ميستينا قرآن كباللابي كدبنه دمي قرآن كمانتا
arday fara badan bay ahaayeen, laakiin maanta keligeed baa ilaahay u suurageliyey inay qur-aankii khatimto. Fajazaaha allahu khayra aljazaa. Intaas waxaa inuugu idlaaday ardaydii qur-aanka dhammaysay. Waxaan ku xijinayaa kuna soo gabagabayn doonaa macalimiinta markaska wax ka dhigo, hadday yihiin kuwa farbarka iyo hadday yihiin kuwa maaragtay qur-aanka barayaba. Waxaan u yeerayaa alustaad cabdalla ismaaciil raage, sidoo kale waxaan u yeerayaa asheekh alustaad axmed ibraahim cabdiraxmaan, waxaan u yeerayaa alustaad yuusuf macow cumar, waa macalimiinta markaz almubaarak ilmaha qur-aanka iyo farbarka baray, intooda badanna a'ima ka ah masjidka almubaarak salaadihiisa kala duwan, ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan u yeerayaa alustaad axmed muxamed mucallim, sidoo kale waxaan u yeerayaa alustaad nuur cabdi jimcaale, sidoo kale waxaan u yeerayaa al-akh ibraahim maxamed cabdullaahi oo ah mudaris ka mid a mudarisiinta markaska, ahna muadinka masjidka, ahna iclaamiga markaska u xilsaaran tasjiilka iyo baafinta khayrka ka socdo masjidka. Sidoo kale waxaan u yeerayaa gabdhaha macalimaadka ah, waxaa u horeyso zahra cali axmed, inay socodka soo boobsiyaan baan ka codsanayaa gabdhaha. Waxaa sidoo kale u yeerayaa alustaad sucaad cabdi geelle, waxaan u yeerayaa alustaad ashwaaq xuseen cabdilwahaab, waxaan u yeerayaa alustaada zamzam maxamed sheikh oo ah gabadhii hadda qur-aanka ka dhammaysay markaska, macalinna way ka tahay ilaa laba galaas, midna farbar yahay midna qur-aan yahay, ayay macalin ka tahay, ilaahay barakeeyo. Sidoo kale waxaan u yeerayaa alustaada zamzam axmed xiirey, afwan aamina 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 ha la guddoonsiiyo, shahaadada aamina ku qoran tahay, sucaad sucaad ha la guddoonsiiyo. Sidoo kale ugu dambeyntii macalimiinta waxaan u yeerayaa alustaada bishaara cabdi hiirad, intaas walaalayaal waxay noogu idlaaday macalimiintii markaska, macalimiintii markaska ayaan intaas ku gabagabayneynaa. Waxaan hadda u yeerayaa waalidiin aan badnayn oo ku kala mutay shahaadada aan siinayno dadaalo kala duwan. Waxaa u horeyso alwaalida fawziya cali ismaaciil, ha soo istaagto maama fawziya, ilaahay ha barakeeyo. Waxyaabaha aan shahaadadan ku siinay haddaan caddeeyo waa hooyada cunugeeda weligeed uusan uga maqnaanin dugsiga xanuun iyo wax kaleba, iyagoo xanuunsan ilmaheeda oo aan ka dareemayno ayay soo diri jirtay oo ay dhihi jirtay hawaanba waa inaad cashirka ka soo baxdaan. Dadaalkeediina ilaahi subxaana wa tacaala maanta waa u mira dhaliyay, miisaanka xasanaadka allah ugu kabo. Sidoo kale waxaan u yeerayaa alwaalida nadar aadam, iyadana waxaan ku siinay shahaadada waa qofka keliya ee qurbo ka yimid ee ilmihii uu markaska keensaday, laba arday oo keensatayba ilaa ay ka khatimaan aan meelna u dhaqaaqin. Labaatan waalid wax ka mid aha ilmo noo keensado qurbaha ka yimid, waa halka waalidoo ka soo haray oo gaaray ilaa ilmihiisii ay wada dhammeeyaan.
sidoo kale waxaan u yeerayaa oo shahaadadan guddoonsiinayaa alwaalida Shamsa Axmed Xasan, ayadana waxaan ku siinay dadaalkeeda ay ku dadaalayso ixtiraamka macalimiinta, ka warqabka macalimiinta, iyo daryeelka macalimiinta ilmaheeda waxbarayo. Waxaa xusid mudan in ayadan lagu tashanaynin baasha markay kululaato oo 8 saac la gaaro oo macalimiinta dhididaan tarmuus shaax oo aada u macaan inay daaqadda ka soo geliso. Marka Allah barakeeyo qofkii mudan, waan sheegaynaa mudnaantiisa. Intaas ayaan waalidiinta ka guddoonsiinaynaa shahaadooyinka haweenka ah. Waalidiinta ragga ah ayagana waxaan guddoonsiinaynaa Asheikh Maxamed Cabdi Cosoble oo manasada wax ka fadhiyo, Sheikh Maxamed isagale, iyo dhammaan dadka aan hadda u yeeri doono ragga ah. Ilaa 4 rag ah waxay miise ku leeyihiin inay maaragtay waajibaadkii saarnaa aabayaasha inaysan daqiiqadna soo daahinin, cid kalena aysan u xil saaranin ee waajibkoodii ayaga ay guteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo isagana waalidiinta ka mid ah, isla sifadaasna ku ammaanan. Waxaan u yeerayaa alwaalid Cabdulqaadir Daawuud Aadam oo isagana isla sifadaas ku ammaanan. Ugu dambeyntii waxaan u yeerayaa alwaalid Cabdullaahi Maxamuud Maxamed. Cabdulqaadir iyo Cabdullaahi labadaba waxay ka mid yihiin ragga odayaasha xaafadda ka ah, weliba ardayda hadda dhammaysay mas-uulka ka ah. Ninkaas waa Cabdiraxmaan, ilaahay ha barakeeyo. Juhdigooda iyo dadaalkooda ayaan ku siinay. Waxaan ku siinay inay yihiin aabbayaal mas-uuliyadoodii aan u xil saaranin ee cid kale aan u xil saaranin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah raggaas aan soo bixinay khidmada ilmaha laga qaado waa dadka aan weligood gaarsiinin taariikh shan aan gaarsiinin. Marka Allah idin barakeeyo culimo, jazaakum allahu khayran sheekha iyo dhammaan culimmada waa u mahadcelinayaa. Intaa ka hore xafladii waxaa inoogu dambeeya nashaadkaas ayaa noogu dambeeyo.